taliyaha laanta socdaalka Soomaaliland gaashaan la sare maxamed ismaan caalin dayb oo weeliyaha saraakiilka tirsan laanta socdaalka saxafada kula hadlay magaalada hargeysa ayaa ka hadlay arrimo kala duwan taliyaha laanta socdaalku markii ugu horeysay wuxuu tilmaamay in aan waxba laga bedelin nidaamka ay qurba joogti dalka ku iman jirtay isagoo arintaas ka hadlayna wuxuu yiri waxaan doonayaa halkan inaan ka cadeeyo isla markaana aan doonayaa inaad u baahisaan dadkeenna qurba joogka ee dalka imanaya inaan waxba iska bedelin sidii ay u iman jireen 25-kii sannadood ayna dhaafay wax fiisaahoo lagu soo rogay oo ay kaga maqraan karaan dalkooda ama kaga cadibmi karaanna haba yaraatee aadaen waxaa kaloo ay warka ku daraa in la arkay warqad socdaalku qoray debi warqad socdaalku qoray oo odhanaysa dadku waxay ku qaadan karaan fiisooyinka on arrival dadka reer Soomaaliland on arrival macnaheedu waxa weeye marku soo gaaro goobaha laga soo galo dalka ma bad ha noqoto ma bariga ha noqoto ama hawada ha noqoto iyo madaarada inuu fiisa ku qaadan kara halkaas warqadaasi way jirtaa waxaan ii bayaaminayaa siday u jirto iyo nuxurka ay xambaarsan tahay kal hore xilligan oo kale waxaa jirtay meelo ka mida wakiilada Soomaaliland ee dibadda jooga inay dadka u sheegeen Soomaaliland ee soo dhoofaya inay fiise ka soo qaataan halka ay joogaan maadaama ay baasaboorro ajnabi haystaan marka taasina dadka kuma joogaa kamay farxin way ka hadleen way ka hadleen waana soo gaadhay warkooda dabadeedna ciddii dhaqdhaqaajitaa lahayd anoo odhan maya ciddaas ahayd si ay uga taraashiso waxaan qornay qoraal odhanaya dadka reer Soomaaliland oo qurbaha jooga iyo caruurtooda dalka way iman karaan airportada ayiyo meelaha laga soo galo ayay fiisaha ka helayaan taa macnaheedu maaha nuxurka ay xambaarsan tahay ee waddadu waa sidaa laakiin nuxurka ay xambaarsan tahay waxa weeye waa terminologigii lagula hadlayay ninka baasaboor ajnabiisita ee dibad jooga lama oran karayo dead iska kaada dhinaca kale taliyuhu wuxuu fariin u diray shacabka reer Soomaaliland ugu baaqay inay qaataan kaarka dhalashada ID-geeni dadku barway qaateen barna iskumay dhibiroo may qaadan barna meelaha barkeedna si fiican xukuumaddu uma gaarsiin xukuumadda wuxuu dadaal xil ka saaran yahay meelaha aan weli la gaarin inay gaarsiiso inta ay gaadhay ee si fiican u gaadhay loo qaatay dadku inay dhammaystirtaan kaadhkooda oo ay qaataan annaguna markaanu kala soocayno dadka dad badan isu egni baa jira inaanu ku garanno kaadhkiisa ninka tijaabadaana waanu sabaynay inaanu weydiino ugu dambeyntiina gaashaan la sare maxamed ismaan caalin dayb wuxuu sheegay in qorshayaal kala duwan u sameeyeen dadka ajaanibkee dalka ku sugan isagoo arrinta ka hadlayna wuxuu tilmaamay marka dad badan baa dalka soo galay muddadan aan joogay niga saraakiishan areeraayga fadhida waxaanu qorsheynay in magaalada laga furo caasimadda 9 xafiis 8 ku yaalla waaxyaha magaalada oo maayirada hargeysa noogu deeqeen aan weydiisanay
أنا أقول ده كان أنا كهول كله وحيها مجال ده حفيسه كله يندر تقص. لنا الشقي إنه جديد وده نبتكرير. تاسوا يقوب شوكة هيد مركي إن الأول يجدي كبيعس. وسارة وسيرة وسارة دار المبلغ. مركز سداد حفيز وحوالي حفيز وين وسنترا ودا تعصر يلا لقي وندا يفرا يوتشي وقاضي سه هنقول تلاقي لين ودي وانجليو دتك أجلي بيجا مركز هوري بدك قابن مركز ده مرا كل كلا يستلي كريو قابك كريين سيدي كلا لوقف وين هاتلك اللوجو تبو إسمان أحمد إسمان ستار تي في هرجيسا